حكومه سوماليلاند وحي مركي غوريسي كهذا شيء هشيسكا صدن كي تولاي لبادي كوني يصدح يطمن كي لحمري وزارة غاشان ديجي فدرال كي دلك سوماليا هي شركة غير لولي يهي أولي دادو أطلانتيك مارين أوفشور AMO حكومة سوماليا دو حي شاكتي إناني ويلي جيد يلي دونين إسكو داي كستا أو شركة داسي إيوف دولة دا فدرال كا سوماليا أي وضطو أو يدوني سو إن باد سوماليا أي كو كانتروشو أو يضي حكومتو وعي حكومة سومالا ذا شاكتي إن بادا سومالا دي حيبها سومالا أي تهي دل يدد سومالا ذا يسكلا ذاي وزيرك وزارة داري مها دي بادا سومالي لان وصو ساري والصحافة ديت كايا وحاكو شاكي إن سنة كي كون يساقال بقول يكوب يساقاشن كي سيدير دي توان كي مي أي سومالا دي حرني مدي دي دي بلو صو نقطي وعو شاكي إن لحلاتي كي تون سنة كي كون يساقال بقول يلحدين كي أي سومالا دي حرني مدي دي كي British colonial gumeystii Britishka kaas oo xuduuda iyo badda Soomaaliland gaar u ahayd waxa uu sidoo kale wasiirku sheegay in sanadkii 2011 Soomaaliland shacabkeedu ay sameysteen dastuur ugu aray waxa uu sheegay sidoo kale in sanadkii 1995 la soo saaray xeerka xeebaha Soomaaliland fisheries law confirm oo dawladda Soomaaliland soo saartay kaas oo ku saabsan xuduudda Soomaaliya badda Soomaaliland oo iyada u gaara waxa uu sheegay in xuduudda iyo badda Soomaaliland ay tahay mid Soomaaliland u gaara oo cid kale aan lagu ixtiraamin xukuumadda Soomaaliland sidoo kale waxay sheegtay inay soo dhaweeyneyso dadaal kasta oo xukuumadda dalka Soomaaliya baddeeda iyo dhibaatooyinka haysta wax laga qabanayo waxa uu sheegay in Soomaaliland xidid dhinaca badda ay leedahay dalka Soomaaliya ku saabsanaa sidii dhibaatooyinka badda laga hortagi lahaa oo labada dowladood ay iska kaashan lahaayeen saxaafadda soo saartay wasaaradda arrimaha dibadda ee Soomaaliland sidoo kale oo ku saxnaa wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliland Maxamed Biixi Yoonis sidoo kale waxa uu ku sheegay in Soomaaliland iyo Soomaaliya ay ka wada shaqeyn doonaan ilaalinta badda la dagaalanka sharci darrada ee burcabudeedka iyo in wasakhda lagu shubo badda badaha Soomaaliland iyo Soomaaliya waxa uu sidoo kale sheegay in Soomaaliland ay ixtiraamayso heshiisadii ka soo baxay Ankara communique oo ku saabsanaa saxii ay wada gaareen heshiiska ay wada gaareen labada dowladood ee Soomaaliland iyo Soomaaliya Abril 2013 kaas oo ku saabsanaa in wadahadalada Soomaaliland iyo Soomaaliya ay sii socdaan kuwaas oo lagaga hadlayo mustaqbalka labada dal ee jaarka wasaafadka waxa ku saxnaa Maxamed Biixi Yoonis wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliya.